professor abdisalaam yasiin oo kamid ahaa asaasiyaashi urukiya sanamaatan kamid madasha wada tashiga oo hoyga uu ka degay magaalada hargeysa ugu ramayay telefishinka ista wuxuu ka hadlay dood habeenimada xaalay ka qabsoontay hotel guulada magaalada hargeysa loo qabtay saddexda musharax xisbiga qaranka Soomaaliland waxaanu tilmaamay cidda soo qaban qaabisay doodaasi soona casuuntay xisbiga qaranka iyo doorka ay ku lahayd dasha wada tashigu isagoo ka hadlayna wuxuu yiri taa abaabulka sidaan ku sheegay abaabulka waxay qaadatay wasaaradda waxbarashada siiba agaasinka tacliinta sare agaasimaha guud ee tacliinta sare abaabulkeeda arinta xilkeeda qaatay anagu madal ahaan uu noo yeeray waan u tagnay xafiiskiisa ayaanu kula kulannay waxaanu la kulannay sabtida maanta sabtideedii sabtida berita sabtideedii baanu la kulannay haddii aanu la kula kulannayna sidii arinta loo qaban qaabinayay ayaan iska wareysanay wuxuu noo sheegay in isagoo agaasimaha guud ah inuu arintii sida tan ay la noqotay in mar haddii meel la qaban qaabinayo jaamacadii oo dhan isugu imanayaan doodii halkaasi aynu ku bilowno dooduna taasoo keliya maayade qorshe waxa weeyaan inay ugu yaraan saddex doodood oo kale oo intuba ay jaamacadaha ku dhacayaan minbari ilaa galbeed ay qabsoomaan dabeed markaa wuxuu yidhi haddii aa idinkooda idii tihiin idinku inaa idin su-aalaha soo samaysaan oo hogaamisaan baanu doonayna anigu haddaan gaagaasimahay iminka waxaan la xidhiiday guddidii doorashooyinka waan arrinta u sheego aada bay usoo dhaweeyeen buyuri guddida doorashooyinku xil weyn baana naga furateen bay yidhaheen aanu anagu dee ahayd in aanu dadka ku dhiirigelinno marka aad baa ugu mahadsantihiin waxaan la xidhiiday buu yidhi markaa saddexdii xisbina waan la xidhiiday markaa waxaan ka ballan baan ka soo qaaday inay ka soo qayb gelayaan oo ballantii ayay ii qaadeen markaa hadday yahay faysal yo haduu yahay faysal markaa wuu maqnaa xisbiyadan la xidhiiday buu yidhi xisbiyada faysal wuu maqnaa laakiin xisbiyadan la xidhiiday buu yidhi markaa xisbiyada markuu la xidhiiday kulmiyo waan la xidhiiday buu yidhi waa cidna waan la xidhiiday mudanina waan la xidhiiday kaasina ayaa wixii ka dambeeyey waxaa jirtay in jaamacaduhu ay had iyo jeer kulamayo shirar qabsadaan markaa tababar burcaan ku qabsanay oo xoogaa maaratay murani ka yimi awgeed iyadoo aanu maaratay arintii daba taaganahay ayaanu madaxtooyada jaamacadaha iyadoo uu ku mahadsan yahay wasiir dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare maxamed xaaji aadan iyo agaasimaha guude doctor yuusuf ay ballamiyeen madaxtooyada wasiirka madaxtooyada si arintii maaratay loo dhameeyo markaas aanu halkaa markii aanu arintii kaga hadalay wasiirka madaxtooyadu si wanaagsan noo soo dhaweeyey raaligelina laga bixiyey wixii yaraa burco ka dhacay ayaa noola weydiiyey jaamacaduhu heerkaanu ka qaadanayno doorashada soo socota aqoolada tan xukuumaddu hadday madaxtooye tahay iyo hadday tahay hadday tahay wasaaradda waxbarashadaba kaalinta iyagu ay ku leeyihiin waxa weeyaan inay gole kharaj lagu qabanayo ay biyaan taana xaq waa waynu ugu leenoo de lacagtii laynaga qaaday tax base money waa lacagtii ashur laga qaaday deed laynoogu qabto gole noogu qabto xaq baynu u leenay kow laba ciddii shaqasa kuma yeelan su-aal la diyaarinayo iyo cidda hogaaminaysa midna dhanka kale brofeseerka ayaa ka jawaabay eedeemo kala duwan oo la xidhiidha inay iyagu cid gaara taageerayeen isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi odayadii waddanka dee xoreeye baanu nahay dhexdhexaad baanu nahay annagu xisbina ma nihin haddii nalagu xurmayn waayo intaasoo la yidhaa cid bay xag bay u jinjeeraana dee deelqaaf weyn baanu ka tirsanaynaa ciddii sidaasi na tidhaha waad cid baad u jinjeedhaan ama kulmiya u jinjeedhaan ama cid baad u jinjeedhaan ama ud baan u jirna midna uma jinjeednin maxamed xaashi anigu midkaa ilaa waxba kuma qabo dowladdana kama midnihin markaa ciddii markaa istidhaha maaratay cid baa dee wax soo gashatay ama xukuumadda arrinka ka dambeysa oo cid baa loola jeedaa oo ama dareen galo horta wuu geli karaa laakiin oo dee faysalba kaftanka isagoo madasha guud ahaaneed u jeeday wuxuu yidhi madashu way yaro kulmiyeysantay laakiin madashu u jeeday ma ahayn ama annaga wuxuu jeeday goobtiiba ayaa dad badan oo kulmiya dumarkii kulmiya ka badan buu yidhi oo durbarkii kuwan doorkii kulmiya sacabinaya marka ay dadku dareenku u geli karaa dhib ma laha
waxa loo odhan karaa mala qoladan waxba lagu shubtay waxa loo odhan karaa mala waa lagu degdegay waxa loo odhan karaa mala waa wanaagsan tahay oo deebad intubana waa caafimaad qabtaa mar hadii laga doodayo sidaa imi kabada aad noogu timaadana noo wareysanaysa ugu dambeyntii professorku wuxuu faray inuu diray saddexda xisbi qaran isagoo sheegay inay doodahani halkaas ka sii socon doonaan waxaanu xisbiyada u sheegaynaa horta in arintan ay sii soconayso oo aan ahayn tii ugu horeysay uguna dambeysay waanay dhacdaa marmar in xisbiyada qaarkood ay madaxdoodu diidaan doodaha inay yimaadaan ama cid bay uusanba dinbaka traysemay berigi dhoweyto ee ay la doodaysay qolooyinkii kale uu ka mid ahaa coben jeremy coben iyo ka mid ahaa way diiday inay timaado iyadoo ra-iisul wasaaraddii bay diiday inay timaado qof wasiire bay soo diratay halkeedii ka doodayay aad baana loogu canaantoo la yidhi inay dooda ka qayb gashaabay ahay marka qoladan imika ka cudur daaratay iyadoo la ogeysiiyey waxaa leeyahay moogtay sakaaradii baxsatay dambaba qabay war kuwii dambe way imanayaan oo doodo dambe oo aan doonina min waanu la hadalnay guddoomiyaasha jaamacadda aad baana usoo dhameeyeen min ilaa galbeed ilaa camuud ilaa sanaag iyo sool ayaynu doonaynaa inaynu maaragtay jaamacadaheeda aynu arrimahan gaadhsiino oo ay noqdaan arrimo maaragtay aada wax noo tarayo oo koritaankeenna muujinaya maaragtay xadaaraddeenna Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.